marwa adna aadan hooyada qaranka somalilan isla markaana ay ku kalsoon yihiin dhammaanba bulsho weynta reer somalilan ayaa markii ugu horreeyey waxaa la weydiiyey su-aal muhiimo oo ku aadan doorashooyinka waxaana si dhaba loo weydiiyey ciddaah ay taageerayso musharaxiinta saddexda ah ee u tartamaysa inay hogaamiyaan somalilan iyo bulshadeeda door adna aadan ayaa si aan ka gabbasho lahayn leexleexasho lahayn waxa ay su-aasha ugu dhigtay si aada muhiim ugu ah iyadoo sidoo kale dirtay fariin cajiib ah oo ay u dirtay beelweynta arab dhaqanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaas ayayna u soo jeedisay inay la taageeraan musharaxa ay iyadu taageerayso marwa-adna aadan hooyada qarannimada somalilan waxay wariyaha u sheegtay in su-aashan qaabka oo u dhigayo ay tahay inay iyadu ka baddasho iyadoo sheegtay in ay ku kalsoon tahay dhigaha shacabkeeda ayay isweydiisay su-aal ka fiican ka qorxoon kana muhiimsan middii uu wariyuhu sida tooska ah u hordhigay marwa adna aadan waxay sheegtay in ay ka jawaabayso su-aasha ah yaa xilligan adag waqhtigan muhiimka ah iyo xilligan lamahuraanka ay door adna aadan u dooran lahayd in uu hogaamiyo somalilan oo ay ku kalsoon tahay islamarkaana aysan marnabo somalilan uga baqayn qarannimadeeda midnimadeeda jiritaankeeda difaaceeda iyo ictiraafkeeda waxay sheegtay in ay leedahay hal musharax oo ay u aragto in marnabo somalilan aysan uga baqayn una muhiim tahay in loo dooro iyaduna ay codkeeda u hiibeyn doonto waxay sidoo kale ka dalbatay guud ahaanba bulshoweynta reer somalilan in ay codkooda u hibeeyaan musharaxaas gaarka ah ee iyadu ay u dooratay wibdr adno waxay sheegtay in maanta xilliga la joogo iyo waktiga lagu jiro ay u aragto inuu yahay musharaxa ugu muhiimsan ugu miisaanka culus islamarkaana ugu habboon xilligan adag in si dhaba ay uga baaraandegto una doorato somalilan xilligan la joogo dadkii reer somalilan lakala qaybqaybiyey jifo jifo beelbeel jilib jilib qoys qoys iyo cid-cid laga kala dhigay waxayna sheegtay in ay bilaabatay in qof walba uu beeshiisa ka dalbado in musharax lala taageero waxay ka dalbatay dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta aqoon-yahanka haweenka iyo indheer garadka beelweynta arab inay la taageeraan musharaxaas iyadu ay taageerayso oo ay sheegtay inay ka dhex aragto somalilan badbaadadeeda somalilan qarannimadeeda somalilan ictiraafkeeda horsocodkeeda iyo dowladnimadeeda marwa adna aadan ayaana waxa ay hoosta ka xariiqday in ay xoojinayso mar walba dhirtillaabooyinka la xiriira dhaqamada go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaanaraa ayaa su-aasha ku celiyey oo weydiiyey wa-ayo qofka aad sheegaysid ee aad dalbanaysid dadku inay kula doortaan si loo ogaado marwa-adna waxay sheegtay inuu yahay qof aysan somalilan <melodicolo> uga baqayn ammaankeeda uga baqayn horumarkeeda uga baqayn madax bannaanideeda uga baqayn waxayna ku tilmaamtay in magaciisa uu yahay magaccaan ah oo <melodicolo> la wada garanayo isla markaana uu yahay musharax ka mida musharaxiinta waxayna sheegtay in musharaxaas uu wax badan kaga duwan yahay labada musharax ee kale ee maanta ordiisa tartamaysa islamarkaana wadda olo olaha tooska ah waxay ku celisay oo ay ku celcelisay oo ay carabka ku adkaysay oo si cad u sheegtay musharaxa maanta somalilan ay ku aaminayso inuu yahay madaxweyne mujaahid muuse biixi cabdi waxayna si cad u tiri madaxweyne mujaahid muuse biixi cabdi waa hogaamiyaha dhabta ah iyo kan somalilan maanta muhiimka u ah waxayna xaqiijisay inuu yahay nin aan marnabo looga baqayn loogana cabsanayn somalilan iyo sidoo kale jiritaankeeda waxa sidoo kale ay si dhaba hoosta uga xariiqday in lama horaan ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan shacabka reer somalilan waxaa danta u ah somalilan waxay sheegtay in durbaan la garaaci karo wax la sheegi karo gaariyaal la istaba dhigi karo la baalo xuftayn karo la qaylin karo fanaaniin hiisa loo diri karo islamarkaana laga daba ooyi karo sidoo kalena qabiil odayaal dhaqan iyo reero la kicin karo balse waxay sheegtay qof walba oo reer somalilan ah in aysan jirin qabiil maamula cid maamusha oday maamula iyo cid gooniyah oo dana ka dhex aragta taas bedelkeedase isagu uu gacanta ku haysto kaarkii uu ku codayn lahaa sidoo kalena uu xaq u leeyahay qofka tooska ah ee isagu uu danaynayo in uu u codeeyo waxaana uu meesa kasaaray waxayna meesha ka saartay docor adna aadan hooyada somalilan in loo codeeyo xisbiga waddani waxay sheegtay in xisbigan waddani ay shaki weyn ka qabto waxay sheegtay in marar ay isweydiisato ama ay isoo maraan horteeda muuqaalo naxdin le oo muujinaya soomaaliya oo loo dulleeyey dadka reer somalilan si sharci darra-ana loo hoosgeeyey waxay sheegtay inay ka fakarto waxaa hor yaalla tallaabooyinka gaarka ay qaadanayaan iyo qorshayaashooda goonida ah waxayna tiri xisbiga waddani qofka u codaynaya maanta ha yuusan fiirin dan reer dan qabiil dan cid ay isagays hayaan balse ha fiiriyo somalilan maxaa u dana somalilan maxaa u fiican somalilan maxaa horumarkeeda ka qayb qaadanaya taasna waxay sheegtay inay iyadu u doorayso maanta qof aysan marnaba uga baqayn somalilan iyo jiritaankeeda qof aysan sinaba ugu arkayn in somalilan uu dhibaato ku yahay qof ay muuqato in uu ku jiro wakti aada muhiim uga ah hogaaminta somalilan sababtoo ah waxay sheegtay madaxweyne muuse biixi cabdi inuu maray tijaabo inuu yahay nin dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo horay somalilan balse waxay sheegtay taas beddelkeeda in cabdiraxmaan ciro markii dhiigga iyo dhacaanka loo horeeyey somalilan uu ku maqnaa waddanka dibaddiisa uusan raalli ka ahayn siday waxu socdeen uusan jabhadda la shaqayn xitaa waxay sheegtay in xiliyadii qaaraanka loo baahnaa isaga oo safaaraddii soomaaliya ee ruushka joogay in uusan sidii la rabay wax uga shaqayn taasna waxay sheegtay inay tahay tijaabooyinka kala duwan ee ay kala mareen dhinacyada loolamaya qof walbana waxay sheegtay dadka reer somalilan in uu qaanad ugu jiro waxayna tiri madaxweyne muuse biixi cabdi oo maanta taagan oo tartamaya oo soo jeeda ma dooran doono ma u codayn doono mana aqbali doono in ay ijiitaan kooxo aan la aqoon somalilan waxay u tari karaan kooxo maalintii loo baahday aan si dhaba loo helin kooxo dhabar jabiyey ciidanka milatariga somalilan iyo kooxo jabhada samaystay kuwaas oo ay sheegtay inaysan marnabo u cuntamin codka shacabka xariirta ah ee reer somalilan dhuuxa wararka أمرها أريدكم تلقينا وأنت أمان الله